walaal khibrada dhexe saad waxaa weeyaan ma moodid inay soomaaliya ka mid tahay meel la ilaabay weye kamaqan soomaaliya marka meel dacadi badan ka dhacay weyaan awr intaa waa qaylinaynay marka ma suuragelin ninkaasi in la horeeyo abaaraa galay abaartu waa ugu darsantay gelyaxumo dayaartoo dhan marka waxa laga sheekeyn kara maaha waxa jubada dhexe ka jira maxaa ugu daran hadda waa dadka soomaaliya la wadaagaysa maadaama aan rabno inaan ka hadalno xaaladii soomaaliya ee abaaraha iyo amniga kolley warbaad ka haysaa ee maxaa ugu culus oo dadkaas ay ku nool yihiin walaalo waad garanaysaa meel 15 nimankii dabadiidka ay haystaan isha ay leedahay waa dareemi kartaa dhammaan gobol dhan oo hal meela iyo hal tuuli iyo hal degmo laga haya inay jirin waad garan kartaa oo meel meesha kale u baxsanaysa inay jirin dibka ay lahaan karto qof walba soomaaliya uu dareemi karaa marka meel dacati badan ka dhacay dib badan ka dhacay nimankii aada u dhibaateeyeen dadka xoolahooda gacaan dee guud ahaanna waxay la qabtaa dadka soomaalida abaaraha iyo gadeedka kaley jirana waxaa weeyaan waxay usii tahay way usii nagu sahay laakiin dee dadka soomaalida ay la qabtaa dhibaatooyinkaa kale laakiin waxay dheer tahay gobolka oo dhammaantii gacanta ka maqan maxaa ugu wacan madana guddoomiye in 15 iyo ka badan hal mar laysku dayi waayo in al-shabaab gobolkaas laga saaro ama magaalooyin ugu yaraan xataa la tago walaalo gobolka dacadi gooni u qabsaday weeye kolley dee diyaasadabkaan u marna dee nimanka cadowgan ugu haystan waa ogtahay soomaaliya meelo badan bay haddaba haystaan iyo dhammaan gobolada wada haysan laakiin meelo badan bay haystaan laakiin gobolkaa dacadi gooni baa ku dhacay waa qaylinay meel ugaoo calalaba gudaha uu ku jiraa oo ay nimanku aada isugu tageen oo ay iyaga kama usiyaan riwaayo badan baan damcanay inaan meesha la tago suurageli weysay marka wax dad yar iyo koox iyo maamul yar iyo wax ka qaban karaana maaha dekhaylidaan intaa naga ahaato dekhaylidaantu waa lugadayna haddana faaqa dheer baan joodigiinaa leenahay meesha caalamka dadka dowladda federaalka ee soomaaliya cusubee hadda dhalatay maamul goboleedka ay ka tirsan tahay intuba inaanba laga cajisin marka loo qaban lahaa dowladda iska xilsaartaan marka aada leedahay siyaasad kama marnaa maxaa ula jeedaa gudoomiye walaalo xagga aan rabo inaan sii dhexgala maaha laakiin kolley meesha tacadiga ay ku maqan tahay siyaasada waa ku jirtaa dadday doontaa noqotee ma maamulka amase dowladda dhexe wallahi anigu hadda ma rabo inaan kala saaro laakiin meesha tacadi guud oo haysto oo hadday maamulka ay ka tirsan tahay tahay hadday dowladda xantahaybo marna looga hagar bixin maan yaan aaminsanahay kolley kismaayo joogtaa ama waa tagtaa madaxda jubbaland oo dhowr jeer ballan qaaday in jubbada dhexe ay qaban doonaan sidii madaxweynaha oo aada is aragteen waa ka wada hadasheen xaaladda ma weydiisay waxa ay jubbaland oo 15 iyo ka badan jirta ay marna ugu dhiiran weyso waa la tegiyo diyaar garow waxaan ka ahayn oo hawshaa kasoo baxay ma jiro debeel markii loo socdana waad garanaysaa oo sultaantidaad garanaysaa weli ishi lagu tegi lahaa noogama muuqanin meeshaas marka waa kolley ilaahay amarkii wey kismaayo duuleedkeeda la joogaa jubbada dhexe wax aan badnayn bay u jirtaa marka jubbada hoose maxaa adig kuu muuqdaas leedahay way sababi karaan ilaa intaa lagu dhiiran waay kolley waxay muuqdaan ku talagalka in la tago ina aada u badnayn waxa intaa dhaafsanna ma rabo inaan waaya waa maasanta ugu dambeen sidee ayaa isleedahay waa lagu gargaari karaa dadkaas jubbada dhexe ku nool ma inay soo baxaanba mise waxaa jirta fursado kale oo inta badan barakacyaal badan bay usoo barakaceen kismaayo xoogood imaadeen dogley meel yirahay tageen xameerka bay usoo qaxay dadka dee nin walba meeshu calafkeer qaxootiga dad badan baa aaday waxaa weeyaan sida lagu qaban karana dee waa inay dadka soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed ay ka qornaato meeshaa in gacanta lagu dhigo u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna